بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وعنا ونكسين جيسي الكسو لواد برامش كان يحققال وحيلة نقرى دي كسو غاري دا عدر ريو هرقيسا برامش كان يحققال لجيسي حبنا هرندكو هيا وحاكم دا وزير كحيقين كوزارة دا حنانة دا حوالها ايو هرمريتا كالوميسي كسومالي لان مر ويورب أبي بعبدي اي مغلال هرقيسا وحي كفرطة شركة صدح بلو الله اي ودا جياشا وحصو صار كاب بيرها كالون كا ايو حوالها سودو كلاي حبنا هكو مغل دونتان وحاكم دا محكمة دا اذا مدى قرنك الشمريد سومالي لان يا بياني سيد tay sirkaal ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland sirkaal hore uga tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Sanaag oo dhawaan ciidanka ka baxsaday sidoo kale waxa ku maqli doontaan mid ka mid ah culimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay qiimaha ay nabadgelyadu u leedahay aadamaha iyo sida ay diinteenu u adqaysay ilaalinteeda gabagabada barnaamijka xuquuqal nadeegistiyal waxaan idinku hayaa innaga haddii aan soo qabto xubinta koobaad iyo barnaamijkeena xogagaal wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga Soomaaliland mar weeyuu Abiib Cabdi ayaa magaalada Hargeysa waxay ka furtay shirka saddex bilood laha ee wadaagayaasha wax soo saarka beeraha xoolaha iyo kaluunka Jamal Cabdiraxmaan Macalin ayaa xubintaasi nooxaya waxa ka soo qayb galay hay'adaha Soomaaliland kala shaqeeya arrimaha xoolaha cuntada iyo beeraha waxaan halkaas hadal ka jeediyay Khalid Saciid oo ahaa mas'uul ka socday hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha FAO waxaana uu sheegay in kulankaasi yahay mid muhiim ah isagoo intaa ku diray inay wada shaqeyn dhow leeyihiin wasaaradaha Soomaaliland ee ka shaqeeya arrimaha wax soo saarka agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga Soomaaliland oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in shirkaasi ay ku mideysan yihiin wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dawliga ah ee ay wada shaqeynta dhow leeyihiin wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha wax soo saarka Soomaaliland wasiir kuxigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga madaxda ka socota FAO hay'adaha GISRWFP, FSF Germany, EFOT, Save the Children iyo dhammaan hay'adaha kale ee la jooga madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga intaa ka bacdi waxaynu u joognaa inaan wax iska nidaahno shir ku saabsan wadaagayaasha wax soo saarku halkay wax u marayaan wixii u soo qabsoomay wixii maxaan ku dhahdaa ka dhiman
sida wax loo hagaajiyo waxa soo dhambay aynu kaga sheekaysan doonaa halka waana technical meeting way waxa weey kulamo farsamo way aan adduyadu sida madaxdii go horeysay Khaliid iyo sheegeen cuntada adduyadu way sii yaraanaysa wadamadii cuntada aan ka soo dhoofsan jirnay iyagii ba cunto u baahan waayo climate change ka ayaa wax badan saameeyay haday biyo tahay haday carro tahay haday cimilo tahay intuba marka waxa la doonayaa inuu wadanku uu isagu wax beerto xoolo dhaqdo kaluunkiisa la soo baxo si ay maxaan ku dhahdaa uga badbaado macluusha iyo gaajooyinka laga cararay ibni aadamku wuxuu quuto haduu waayo ma noolaanayo weeye macnaheedu simply halka maxaan ku raagu sokaysaa hadii laga qabsado marka kulankeena waxaynu kaga sheekeynayna sidii aynu maxaan ku dhahdaa wixii la quudan lahaa aanu horumarin lahayn aanu la soo bixi lahayn shirkan waxa wadaaga ku ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga iyo wasaaradda beeraha iyo maxaan ku dhahdaa hay'adihii labada wasaaradood la shaqeynayay oo maxaan ku dhahay intoodii badnayd ay fadhiyaan marka iskaashigeenaasi aynu ku soo saarno ayaa la doonayaa shirkan caqabadaha jooga ee wax soo saarkeena nusqaaminaya ama maxaan ku dhahdaa haye ee hakinaya ee ina haya si aynu uga fakan lahayn in maxaan ku dhahdaa aynu uga bixi lahayn taas weey maxaan ku dhahdaa shirkeenu si kooban presentation badan baa dhici doonta hag badan baa maxaan ku dhahdaa jeedin doona marka wixii su'aalaha wixii technicala hoosban ugu maxaan ku dhahdaa aan ugu sii degi doonaa imika uu waa maxaan ku dhahdaa furitaan iyo of all shirkeenu wuxuu ku saabsan yahay inaynu isloogaano waana shir sanadkii aan doonayna inuu 4 jeer inoo dhaco 3 biloodba mar inoo dhaco marka imika waa keenii labaad maxaan ku dhahdaa sanadka qaybtii hore waxaad mudan inaynu ka soo yar habsanay laakiin qaybtii dambe waa shirkii labaad weeye sanadka qaybtiisii dambe maadaama sanadkuna iska sii gabagabay yahay marka wixii 2019 aan soo qabsanay iyo wixii caqabadaha laga sheekeyn doona waxaynaynu isku diyaarinaynaa 2020-ka maxaynu wixii hore ka bedelnaa maxaynu maxaan ku dhahdaa aynu gaadhnaa maxaan ku dhahaa 2020-ka sidee buu sanadkaasi uga wanaagsanaa 2020-ku sanadkii ka horreeyay Yurub Abiib Cabdi wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland oo halkaas ka hadashay ayaa sheegtay in muddooyinkii u dambeeyay ay sii badanayeen bulshada cuntada wadaniga ah ee dalkeena ka baxda bismillaahir raxmaan raxiim marka hore waan salaamay dhamaantiin wasaaradda xanaanada xoolaha mas-uuliyiinteeda halkan fadhiya DG ugu hoggaaminayo hay'adaha caalamiga ah FAO oo Khaliid hoggaaminayo iyo WFP iyo kuwa kale halkan fadhiya hay'adaha kale halkan fadhiya wasaaradda gacansaarka la leen dhamaantii waan salaamayaa waxa weeyaan in kulankeena maanta isku nimi way mahadsanayeen wasaaraddeedu qabanqaabideeda lahayd oo dadka isku keentay shirkan hoggaaminaysa leadership-ka in aad noo lagu mahadnaqayaa Farxaan iyo Axmed Haybe iyo dadkii soo qabanqaabiyay waxaynu gula jirtay wasaaraddii maxaa la yiraahdaa beeraha waxa weeyaan hadan ku soo noqdo dulucdan waxaynu nahay labadeena wasaaradood markii hore saddex bay hay'adood ee imka laba way isxambaarsan yihiin oo way isku jiraan kalluunka iyo xanaanada xooluhu iyo wasaaradda beeraha waxaynu doonaynaa inaynu wax soo saar ayuu shirkeenna daariyay markaynu leenaynaa wax soo saarno de in badan waxaynu leenaynaa wax soo saarno in badan waxa la maalgelinayaa wax la soo saaro in badan waxa laga shaqeynayaa wax la hadana ilaa hadda de wax soo saar aynu taaban karno ma hayno xooluhu sidaad ogtiinba imka hayaraadaan oo sidii hore ay ahaanin laakiin xooluhu waa wax la yaqaano oo iska jira qof kastaaba intuu haysta hayste beeruhuna iyaga laftigooda waa wax la beerto deeda dad baan beeraha mooyaan wax kale ku nooleyn inkastoo aynaan sidayn doonayn aanu soo bixin haddana sanadadan waxay aad iyo aad uga wanaagsanayd beeraha laftigoodu sidii bari hore ay ahaan jireen laakiin waxa weeyaan ka hadalku ka taagan yahay labadaba way naqaanayay u baahanay inay dadkeenu aanay fahmin ee ku agaatoonayaan ee loo baahan yahay wacyigelin badan iyo lacag intan ka badan labadaba lagu bixiyo waa kalluunka weeyaan dadka iyagoo badda intan in leegu jira oo kalluunkuna uu ku jiro ayay iyagii caruurtoodu way ka baqteeyaan waayo ma yaqaanaan si loola soo baxo inuu kalluunku cuntay inta iska dubtaan ka dhargi karaan oo biyo ku cabi karaan dadkeenu may fahmin marka waxaynu u baahanahay inaynu kalluunka dadka aynu aad u barno
intan in ka badan inaynu ka shaqeyno maalgelin intan ka badan ee lagu sameeyana way fiican tahay kaluunka oo dadkeen haday kaluunka bartaan lagu ma gaajoodeen meelaha xeebaha u dhow ee badaha la hoodan marka waliba waxay aad iyo aad ay tahay inaynu xoog badan saarno inta badan in waan shaqeynayna dhaqaalana waa lagu bixinayaa ma taqaanaayo lacagna dadku way ku bixinayaan dawladdu way ku bixinaysaa haddana waxaanu ilaahay xad wax muuqda oo la taaban karo lama oran karo wali waa la gaari waxa weeyaan inaynu xoog intan ka badan iyo dadaal intan ka badan inaynu gelino dakhli intan ka badan inaynu gelino hay'adaha laftigoodu inay ku dadaalaan bal waxaan in mar uun laga gungaado waxaad moodaa inaa wax yar inta lagu saydhiyo dabeedna laga cari wixiiba halkii ku joogsanayo ama ay isaga badan tahay waxyaabo maaragteen meel fog aan gaadhayno la iskaga shaqeysanayo kale inay noqoto laakiin waxaan aad iyo aad u jecelnahay mar haddii wax la gelinayo wax muuqda in la geliyo weli waxaan aad iyo aad u taageerayaa in kaluunka dadka la baro waayo kaluunka dadkeenu way ku agaajoonayaan in shaqa laga heli karaa kaluunka maxaa la yidhaahdaa ee gaajada la iskaga ilaalin karaa oo dadka markay abaaruhu ay ku dhacaanba ay dabayshii ay martay maxaa la yidhaahdaa duufaantii sagaal oo kale waxa weeyaan badda way ku wada agaajoonayaan qof waliba xabad kaluuna hadduu badda kala soo baxo oo uu dubto biyo hadduu helo wuu ka dheergayaa laakiin dadkeenu kaluunka saa uma yaqaanaan marka inaynu intaa xoog ka badan gelino anagana ka xukumad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan wixii dadku ay wax ku helayaan inaan kaga maarmayno cuntooyinka dibadaha laynooga keenayo oo weliba imika reskigoodu badan yahay oo si aad u ogtihin inaan caafimaad badan lahayn dadkeenu imika waxay ku soo noqdeen cuntadii dabeeciga ahayd waa laga yaabaa intiinan oo dhan habeenkiina dirow cuntaana bashowro cuntaana baarabakhi waayo bariiskii baastadii dadkiibaaba ka daalay caafimaadkooduna ma fiicna dadkan xanuunada ku dhacaa macaanka qaboo dhami ma cunaan bariis iyo baasto dadka agekoodu uu foodhi dhaafaana inta badan imika cuntada dabeeciga ayay cunaan waxaa lagu soo noqday waa cuntadeenii dabeeciga ahayd haddaba cuntadeenii dabeeciga ahayd saynu u heli karnaa saynu la soo bixi karnaa saynu u kordhin karnaa weeyaan shirkeenu saynu iskugu nimi waxaan filayaa inaa wadaaqooyahan tihiin dadkiina halkan iskugu yimi markaa inaynu deetaa xoog badan saarno hay-aduna lacag intan ka badan ay geliyaan ay xoog badan saaraan ayaa loo baahanyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa shirkuna saasuu inoogu furan yahay labadan cishana waxaan isdhaafsan doonaa wadahadallo badan iyo fikir badan baynu isdhaafsan doonaa insha allahu inagu waynu dadaali doonaa dadkeenu say wax u helaan dadkayna caawinayana ilaahay wax caawiye laakiin wax gelinayana waxaan ka codsanayna inay intan in ka badan oo dadaala ay geliyaan hadduu ilaahay yidhaahdo aad iyo aad baan idin salaamayaa shirku inoo furan yahay insha allahu waxaa ka soo bixi doonaa wax wanaagsan oo aynu ku farxno xubinta labaad iyo barnaamijkeena xogaga dhegeystayaal waxaanu ku soo qaadanaynaa maxkamadda ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ayaa waxay beenisay darajo uu sheegtay sarkaal hore uga tirsanaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan ee gobolka sanaag oo dhowaan ciidanka somalilan uga baxsaday dhinaca maamul goboleedka puntland mar kale jamaal cabdiraxmaan macalin ayaa xubintaasi noo haya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka somalilan gaashaanla sare salebaan muuse xasan ayaa sheegay in sarkaalkaasi ahaa xidigle xilka uu sheegtayna uu yahay mid aan waxba ka jirin sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka somalilan waxa uu ka hadlay xidiglahaas iyo wararka been abuurka ah ee uu sheegay waxaanu halkan maanta isugu nimi bal inaanu waxoogaa faahfaahina ama caddayna ka bixinno xidiglaha ka tirsanaa xeelalinta guud ee ciidamada qalbiga sida ee puntland u galay iyadoo dhammaystiran oo faahfaahsan xeelalaha guud ayaa faahfaahinaya oo arrinta caddaynaya laakiin anigu hal arrina oo aan wax ka ogaaya goobjoog ka ahaa haddii aan iftiimiyo xidiglahan shaqada xeer ilaalinta waxaa la qoray 16-ka bishii koowaad 2019-ka muddo bila markuu shaqaynayay wuxuu codsaday inuu dhammaystirto jaamacadda gobolka sanaag uu yidhi waan ku jiraa sidee baanu xeer ilaalihu markaanu tashanay uu ugu ogolaaday inuu dhammaystirto annagoo eegayna dantiisa iyo danta qarankaba annagoo eegayna laanna waxaa loo baahan yahay qofka xil qaada maxaanku leeyahay garsoor waxaa loo baahan yahay inuu yahay nin aqoon leh oo ummadda dee kala hagi kara oo kala wadi kara si daacadna ugu shaqayn kara sidaa daraaddeed waxaanu u ogolaanay inuu magaranaysaa uu dhammaystirto jaamacaddaa uu sheegayo markii uu dhammaystirtayna waa kaa puntland u galay ee abaal uga dhigay intaa 9-ka bilood uu lacagta qaadanayo halkaa ku qaadanayay fadhi ku qaadanayay waa nasiib darri weeyaan halkaa uu tegayna waxba ka tari maayo halkana waa buka tago waxba ka tari maayo marka waxa weeyaan dhinac walba wuu sheegay yaan anugu qabaa geestiisana gaashaan la sare yaasiin maxamuud cabdi oo ah xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qaranka somalilan ayaa ka hadlay sarkaalka xidiglaha
iyo qaybti uu ciidanka qaranka ee uu ka tirsanaa jiray hadalladii xirilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidanka qaranka gaashaan la saray Yasiin Maxamuud Cabdi waxa kamid aha hadii aan aad u faahfaahiyo arinta xidiglaha Cabdillaahi Maxamed Axmed oo ka tirsanaa xafiiska xirilaalinta guud ee ciidanka qaranka oo anigu mas'uul u ahaa waxa weeyaan wuxuu ku kacay laba arrimood oo foolxun wuxuu sheegtay markii hore darajo aanu lahayn xidigluhu wuxuu ka tirsanaan jiray qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag waxaana loo magacaabay inuu xubin ka noqdo xafiiska xeerarinta guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland taariikhda 16/01/2019 annagoo eegayna duruufo badan oo wadanka ka jira aqoon darada iyo ma garanaysaa dib u dhaca hadii jeer ku yimaada dadka qaar ayaa waxaanu codsigu noogu soo gudbiyay markii aanu shaqada bilaabay noola joogay muddo bilaa noola joogay ayuu noo soo gudbiyay codsi u leeyahay waxaan ku jiraa jaamacadaas gobolka Sanaag shir baan ka galay waanu ogolaanay anagoo doonaynaa in aqoonta garsoorka iyo xeerarintiyo iyo maxay aqoonta kale caadiga ah ee ciidamada in kor loo qaado muddadii ku jiray xiriirka xafiisyada iyo dhinac walba waxay ahayd caadi markii uu dhameystay inankaasi nagu soo noqon sidaas uu naga tagay waanu ka wareeyneen inuu anaga xafiis ahaan inuu ninkaasi deeyo anaga imka muddada dambe aanu naga tirsaneyn waxa kale oo inta dheer inuu darajadan u sito oo gaashaan la dhexe inaanu ahayn darajadiisii hore ee xidiglaha oo nu barbar dhigi doonaa tan fojeriga ayaa dabeytana muxuu ahaa imika uu garbaha ku haysto waxaan u sheegtay title kale oo aanu lahayn wuxuu sheegtay titlekii xeerlaaliyaha guud ee ciidanka qaranka oo ahaa titlekaygii anigoo ah Yasiin Maxamuud Cabdi Yasiin Florin oo ah xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qaranka sidaa daraadeed wuxuu ku kacay khiyaamo qaran halkaa uu joogana waxa weeyaan ka tarimaayo siduu sheegay gudoomiyo halkana waxba ka tarimaayo waxa kale oo cambaarin soo jeediyay taliyaha ciidanka qaranka taliyaha ciidanka qaranka uu u dadaalay abaalkiisina muu garan isagoo aan hal ahayn buu dabeytana ku soo qoray xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ciidanka qaranka darajadii ugu sareysay oo uu gudbiyay madaxweynaha oo dabeytana sidaa dabeytana loogu soo saaray lagu dalacsiyo waliba xidigna lagu siiyay waliba markii horena wuxuu ahaa xarig lu ahaa oo waa ka Soomaaliland abaalawe ayay u haysaa waxa halka imka uu ku hadlayna waa marag muujintiisii uun waa evidence-ki markaan calanka raguud ka subnay gunniday sutagnayeen guniba taladi karano ku shii hantine
hadaan loogu in god kala loo gelin hadaan kuman geesi umudan geerida hadaan gobanimoogu tiga loo xidha hadaan loogu in god kala loo gelin hadaan kuman geesi umudan geerida hadaan gobanimoogu tiga loo xidha
horay god madow gondaha dhigato talada ku raacali gunaad ka tagtee haduu galabtaba xor yahay geygee horay god madow gondaha dhigato talada ku raacali gunaad ka tagtee haduu galabtaba xor yahay geygii xubinta u dambaysay barnaamijkeena xogga lagaystay waxaan ku soo qaadanaynaa macallin dhig maxamed cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay qiimaha ay nabadgelyadu leedahay iyo sida diinteenu u adkaysay ilaalinta nabadgelyada. Ibraahim Cismaan Axmed ayaa xubintaasi noo haya. Waxaanu barnaamijka xogga lagaystay idinku hayna macallin dhig maxamed cabdi warsame oo ka mid ah culimada reer Soomaaliland ayaa isagu waxa uu ka hadlaya dhanka nabadgelyada. بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وحن كهد ليا صدا ويدين شيئا وريوه وحن كهد ليا نبت قليده نبت قليده الله سبحانه وتعالى وحكو شيئا قيمة فربضا حديثك يا آيات القرآن كان آد بلغو قهد لي اللهم اهلو بالأمن والإيمان بالنبي قولها إيمانك إيا أمن حلو الرسية أمنك نبت قليده له الرسية حدين نبت قليده آن اجرين مجر إيمان dadku adoo nabadgelyo waayo oo isboobaya oo xumaanaya waxa weeyaan nabadgelyada wax lagu yahay maanta waa ogtihiin qof kasto oo amal haya iyo qof aan haynin intaba masariifteda way soo helaan islaanta muuska iibinaysa iyo tacaanaha iibinaysa masariifteda way soo helaan marka waxa weeyaan nabadgelyada weeyaan laakiin hadii nabadgelyo la waayo qofka ugu tijaarsani maanta hadii ilaahay idhaahdo wuxuu noqonayaa faqri buu noqonayaa marka nabadgelyada aynu ilaashanno markasta wal fitnatu ashaddu min alqatl ba ilaahi ilaahi subhanahu wa ta'ala fidmadu waxay ka adag tahay ay ka xun tahay dilka marka fidmada ha la iska ilaaliyo al fitnatu naa'ima la'anallahu man istayqada buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam fidmadu way hurudaa ninka baraarujiya ee toosiyana allaha nacdala buu lahaa walaalayaal mudaharaad waxa la yidhahdaa diin ma aha shareeca ma aha mudaharaad marka laga hadlayo waxa weeyaan dad la kiciyey oo fowda oo banaan baxa oo meelaha isugu yimaada oo qayliya oo itixaan kama sugnaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam diin ahaana meel ay ka sugnaatay oo shareecada islaamka ay kaga jirta ma jirto waxaan leenahay walaalayaal ha la iska ilaaliyo fowdada iyo haddii ilaahay idhaa fidma kicinta ha la iska ilaaliyo qofka wax sheegaya haddii uu mucaarad yahay waxa weeyaan iyo hadduu muxaafid yahayba waxa media laga hadlaa oo mar walba laga hadlaa waxa weeyaan qofkii wax sheegaya si silmi ah oo nadiifa inuu wax u sheega loo baahanya laakiin inuu ummad maati ah kiciyo diinna ma aha noocnaba kuma sugna ta kale waxaan leeyahay walaalayaal dowladda xil baa ka saaran inay marka ay u aragto arrin fowdla ka dhalanayso isku dhac ka dhalanayo inay wax ka qabato oo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi
فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان بالنبي عليه الصلاة والسلام قفك حمان أركا هكذو لي قعنتي سوى هكجوجي هدو قعنتي كجوجين كريوانا عربك وحاكك قبطو عربك هكجوجي هدو عربك كجوجين كريوانا قلبك هكنع وذلك أضعف الإيمان وليب قلبك ولغن عوا تمرض أقصير مركا وحوين تولد لفت إذا وحا إلهي كل حساب طمي يا مزولية وطن كي مزولية أمضى أي قاطي مركا وحي فوضى أبو ريا يا وحي فوضى أهي حمانا إن شريعة الإسلام يا تدد كن بتجلي هذا مدن كوفي عنين إن كارتك توا واجب وحيل صار أنت كلا ولا ليال وحن كهر ليال كله ومدة الدولة أش قيسانة إن حيلس كسرت إن بتجلي هذا ويا قفكم مشهر دولة قاضنا يا هدي مشهر كا عنو كش قينا إن أو هدي لهاي لا عنو ضاع دل كيا دت كوش قين مشهر كاس دف بكون قانا يا حارانا ودينيا وحويا حاران قف عنا يها ينقانا يا ويا النبي عليه الصلاة والسلام يقول لها قف كأن مزولية ديمنا اي مزوليه دا سدا عاد وحنا او قبان وايا خياميه من غش فليس من ابو النبي عليه الصلاه والسلام وحن باق اد او جيدنيا قفكا مشهر دولاد قاطا ان اناي كن نقنن فال اناي كن نقنن او دولاد او شهر كا قادنيا سدا عاد او شقيه اسغنا اي امده او مزوليه او هيو marka waxan leenahay walaalayaal nabad galiyeen wax ku nahay Soomaaliland maanta waxa in ku dhaqdhaqaaqayna waxa weyn nabad galiyo waa ogtihiin اعتراف inagoon haysan ayaa hadana aynu wadamo badan oo اعتراف maanta la aqoonsan yahay aynu ka fiicanahay walaalayaal nabadgelyada aynu ilaashanno nabadgelyadu cid kasta waa u dan qofka kursiga ku fadhiya uu u dan maaha waxa u dan tahay cida masaakiinta iyo cida waxaysata iyo cid kastaba waa u dan nabadgelyada aynu ilaalinno waa ogtihiin walaalayaal marka wadankan aynu ku noolahay ee Soomaaliland wixii soo maray ee dhiba waa ogtihiin nabadgelyo xumo waynu soo maray in wax cibro lagu qaata loo baahan yahay wixii ku soo facabiro ya awli afsar dibaato fara badan bay soo maray waxaynu soo maray dulli ay hadii la haydaado in la wadanka dibaato fara badan loo geysto dawlad diktatoriya ay qabsato hore u qabsato wixii ilaahay baa inaga silmiyay oo codka qofku aanu ikhtiyaar u lahayn hadii la haydaado saddexda galabnimo oo la rawixiya shalay ahayd manxii ilaahay uu inaga silmiyo nabad galiyeen ku jiraa waa idinka arkay oo masaajideen iyo madrasadeen sida u camiray ba aragteen suuqeen sida u camiray ba aragteen sida xurriyadii ay mubdal qa u tahay ee qof waliba uu iskaga hadlayaa ba aragteen cid la hadlaya iyo cadii ila cidna aan la kontrolin laakiin wixii fawdhihi iyadu way ka duwan tahay wixii fawdhaha ummad maatiyadaha la kicinaya iyadu way ka duwan tahay taas iyadu diina maaha shariicana maaha walaalayaal walaalayaal marka waxa weeye nimca ilaahay nasiyay nimcadii ugu weyneyd oo nabadgelyaha ba ilaahay nasiyay nimcada ilaahay nasiyay la in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa in adhabi aliim ba ilaahay subhanahu wa ta'ala ilayhi ilaahay wuxuu leeyahay nimcada hadaa kuma hadnaqdan nimcada waan idin ziyadinaya laakiin hadii aad kuma hadnaq weedan adhab baan idin ku bedelaya marka waxaan leeyahay walaalayaal war nimcada aynu ku mahadnaqno oo ummada maatida iyo masaakiinta ayaan la kicinin ummada masaakiinta waxa weeyaan iyagu hadii la kiciyo cida ilaahay kala xisaabtamaya waxa weey cida kicisa ee hadii ilaahay raado dhibaato iyo qas dhex galisaaba ilaahay kala xisaabtamaya war ummada masaakiinta kuwa xabuubta iibinaya kuwa caanaha iibinaya kuwa maryaha iibinaya aragtayna suuqa daadsan ee inta masaarif ka daaya hadii kicini ay timaado oo ummada masaakiinta isla jeedo oo hadii ilaahay raado dhibaato ka عيسى عقوبة كذا عيسى إن ولا ليال أين يسكيل عني اللهم ولي أمورنا أخيارنا ولا تولي أمورنا أشرارنا بأن النبي وكد عيسى عليه الصلاة والسلام إله هنوجا ولي دين أو قوة مدى حدا هنوجو دي من قوة يجا شرك بدن إله واحد نوجو دي بتقوى خير كبدن مركب واحد وين قف كمسؤول كيه هدوم عارض هي هدوم حافظ هي وين أمة دون حارستها وين النبي عليه الصلاة والسلام ما الله يرحم لا يرحم بولها ما الله يرحم الناس لا يرحمه الله قف كأمة عنون حارسنا إن هدي له هذا لكن أنا دي لهاي هذا أن حارسنا إلهي نوما نحارستون ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء وردول كان حارستا سما ذا الذين كان حارسنا إياه مركا وحوي الرحمون يرحمهم الرحمن marka aynu ummada u naxno ummada aynu dajinno ummada aynu kicinteeda iska ilaalinno wabillahi tawfiq hadaan nabadi baladkaaga hol waa barkuma taale hayinkii bulshadu waabniye bay dawadkeeya badrool ka buuxiyo badiyo beeyadiya fooxa beytariin talliin iyo babay badar galay oo dhan baradhada amaba beytaraaf bilixda khayraadka haddaan nabadi baladkaaga hool waa barkuma taale hayinkii bulshadu waabniye bay dawadkeeya hayinkii bulshadu waabniye bay dawadkeeya
barbaartaan iskuulada tegay inbaqada raadiyo bushariifu raadiyo ma jiro bilis adeegtaye bushaariyo bahaar lama arkeen bilca suuqyadae bangalooyinka bilicdaliyo ubax ma beermeeno baabuurtan kala gooshaysaan barada dhaafayno bulsha ganacsigeeduna ilayn baahi beel ma lahe hayinkii bulshadu waabniye bay dawadkeeya ballacad sacaagoo dhaliyo boqol halo geela ammaarigoo ku bato subagna ku buuxo haddaan nabadi beledkaaga holwaabar kuma taalle hayinkii bulshadu waabniye bay dawadkeeya nabadda baraadaha lahoo lagu baristaaye burweeyi lagu tiirsadoo lagu badbaadaayo hayinkii bulshada weeyiyo baydiyo xidhaano nabad bay xusbiya baratamaan soo baxaamidiyo nabad baad xuquuqiya insaan baran xuruuftoodo nabad baa baray ministariyo baarlamaan jiriyo nabad buu burjiga dowladiyo baawarkii imane haddaan nabadi beledkaaga oolwaabar kuma taalle hayinkii bulshadu waabniye bay dawadkeeya nabad baad aqoon baahsaniyo baran axaadiiso nabad baa bilayso xidhaa tuug wax baa dhaaho nabad baad xisaabaad u badan baan wax dhigataye nabad baa xigtiyo jaarka iyo gacaalis booqdaye nabad buu bukaan jiif hela abuula iyo baano nabad baad ilayn baadi maqan baafin karaysaye haddaan nabadi beledkaaga holwaabar kuma taalle hayinkii bulshadu waabniye bay dawadkeeya inkastoo nin baarliyo ahayd boqor la soo doortay haddaan nabadi beledkaaga ool baahday taladaayo baxsa iyo baquunba bedela barqabnimadiye hayinkii bulshadu waabniye bay dawadkeeya anuun baahin hadalkoon murtida baahin nuxurkeeda beydkii aan ku soo xidhi lahaa aanba laysiimaye boqorka aqoonsiga baxsho buuxsho weel madhaane baryadiisa ruuxii badshaha beegsan kara guule kii baydhay inuu baadi yahay waa bayaan dhabahe buuxiya shuruuda bulshooy barriina waa guule buuxiya shuruuda bulshooy barriina waa guule waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena xogagaal dhinaca diyaarinta waa jamaal cabdiraxmaan macalin iyo soo jeedintaanigu xasan maxamed muuse waxaan idinku dhaafayna heystaan ku dhigeedu yahay kayrka waxaa codadkooda si talantaali ah isugu wadaarsanaya maxamed cismaan iyo tirig xaashi intaynu barnaamijka dhigiisa ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Thank you.
qoysku kay rogay raganimo semahe wahba hay garad gadan hay garori waatad rabta shekadeenne shekadeenne Shake the end. Shake the end.
kasta oo ladan Rabbiga kabario ora grazzo qairka grazzo qairka Raksi wai mai si Rabbiga kabario ora grazzo qairka